Diyaaradaha dowladda Qatar ayaa weli waxay isticmaalayaan hawada deegaanada Somaliland, iyadoo maalmihii shalay mas'uul ka tirsan Somaliland uu sheegay in xiriirka ay u jireen dowladda Qatar iyadoona ah dhowr dowladood isla markaana ka tirsan dowladaha Carabta ay xiriirka ay u jireen dowladda Qatar, waxaana lagu eedeeyay dowladda Qatar in ay taageerto argagixisada. Waxaana sidoo kale la sheegay in dowladahaasi ay u diideen in Qatar ay isticmaalto hawada dowladaha xiriirka u jiray. Arrinta maxay dhahdaa Daacish iyo Al-Shabaab iyo weerarkii maanta dhawaan ka dhacay deegaamo Bislaana, inagu mar kastaba waynu ka soo horjeednaa, waanu runtii aynu ka xunnahay in dad shicib ah la laayo, waana ka soo horjeednaa, waana cambaaraynaa xagjirnimada iyo maxaan idhahdaa iyo dilka loo geysto, falalka dilka loo geysto dadka shicibka meel doonaan baa joogaan ba wey, waana ka tacadiyadeenaa dadkii. Waa xukuumadda Soomaaliland oo si adag u cambaaraysay falalkii arxan darrada lahaa ee ka dhacay deegaano hoos yimaada maamulka Puntland, geesta kalena shir ay wada yeesheen golaha wasiirada Soomaaliland, isla markaasina uu shirgudoominayay madaxweynaha qaranka Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo. Waxaa lagu go'aamiyey in la taageero go'aankii ay dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadku ay xiriirka ugu jareen dalka Qatar, waxaana go'aamada ka soo baxay shirkani ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Zacad Cali Shire, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii. Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo isla markaa tixgelinaysa cilaaqaadka taariikhiga ah ee dhaqan, dhaqaale iyo siyaasi ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waddamada Khaliijka, shirka golaha wasiiradu wuxuu ku saabsanaa khilaafka siyaasi ee ka dhexeeya dalalka Khaliijka iyo mowqifka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka qaadanayso. Sidaa darteed, waxaa ka soo baxay golaha wasiirada go'aamadan: kow, in Jamhuuriyadda Soomaaliland si buuxda u taageerayso mowqifka iyo aragtida ay ka qaateen dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadku khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeya iyaga iyo dalka Qatar. Waa Mustafa Axmed Samaka, wararka Afrika TV, magaalada Hargeysa.